Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Soomaaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta si diirran loogu soo dhaweeyay degmada Xaaji Saalax oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolka Daadmareedha. Socdaalka wafdidan uu hoggaaminayo wasiirka biyaha oo ku aadanaa ka qaybgalka munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee biyaha adduunka oo sanadkan lagu qabtay degmadaasi ayaa soo dhaweyn waxay kala kulmeen mas-uuliyiinta iyo shacabka kala duwan ee deegaankaasi. Soo dhaweyntaasi kadib munaasabaddani lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ee biyaha adduunka ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax waxa garad dhalinyaro abwaano iyo sidoo kale marti sharaf kale kuwaasoo si diiran u soo dhaweeyay wafdiga wasiirka. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirkeena qaaliga Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan. Munaasabaddan maanta degmada Xaaji Saalax ka dhacday ee wasiirku suurtageliyay inay Xaaji Saalax ka dhacdo waxay ka dhacday gobollada waaweyn, laakiin waxa suurtageliyay wasiirkeena qaaliga degmada Xaaji Saalax in badan ba saddex liig ka fashilmeen iyo gobolka Daadmareedh reeb weyn ka fashilmeen ba. Maanta gobolka Daadmareedh wasiir waxaan baahida koowaad u qabnay horta waa biyo. Maanta waxaan ala qaybsateen haraadkii nahayay iyo kulaylkaanu ku jirnay. Dad waxay ku leeyahay dadku wuxuu ku nool yahay daacadnimadu waa kow, isku duubni waa laba. Marka aad daashee danaha garatana daadinka wax kula qaban. Wasiirkuna nin wax qaban yar maaha, meeshu u jeesto ee uu wax ka qabanayo waa nin awood leh oo uu ka qabtaa. Contribution baanu kula gelinayo waa ka qayb qaadanaynaa inaanu annaguna qurbajoogii deegaankan iyo qurbajoogeeduba in haddii ilaahay ka dhigo dhisaynka iyo qorshaha iyo istimaashinka iyo waxaas oo dhan innagu aynu ka hawl galno. Dalka waxa anfaca waxa weeye waa riig. Maanta riig baa anfaca, hata anagu riig baan ku weydiinaya. Wasiirku ciyaar yar maaha, waa joogaka wasiirada, joogaka wasiirada weyn. Soomaalihan waxaan xushmad iyo mar labaad aan ku celinayan karaaba idinku hayna inaad ku qabto xafladdan. Wasiirku markayna Xaaji Saalax ku weyn tahay ogaada ayaan idin leeyahay. Xaaji Saalaxna wuxuu ku qabanayaa iyo gobolka Daadmareedhba haka warwarina. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareedh, agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan. Annagoo farsamooyinka iyo xirfadaha ay wasaaraddu adeegsanayso xoojinayna inaannu ku guulaysano deetana hawdkan aynu hadda joognay Xaaji Saalax ka midka tahay iyo dhammaan dhulkeenan oo manahee xadka ku teedsanba baahida waxaan rajaynaa insha allah in laga gudbo xafladdan oo kale waqti sida rag horeba sheegeen in lagu qaban jiray magaalooyinka. Kharashkii ku bixi jiray xafladdan in uu yidhi dadka baahan ayaa ku bixinaya inay waxay u baahan yihiin ee socdaalka iyo geediga dheer geliyey ee dalandoolka waxa weeye waa biyo. In maanta aynu ku dadaalno sidii dadkaasi ay noogu soo noqon lahaayeen oo aynu biyo ugu raadino. Xuskan maalinta biyaha ee wasiirkeenu la doorsan la soo noogu maamusay Xaaji Saalaxna uu ka dhigay gobolka Daadmareedh kuma arag tuug iyo nin dawarsanaya iyo maxada iyo nisakhraana midna kuma arag. Ugu dambeyn wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa dadweynaha deegaankaasi uga mahad celiyay soo dhaweynta ay ku qaabileen isagoona faahfaahin ka bixiyay xuska maalintan. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida weyn ee aadka u qiimaha leh noo soo dhaweyseen ee aydaan u kala harin dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba. Aad baa ugu mahadsantihi. Waxa weeyaan 22-kii bisha saddexaad waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, halkaasaa la isugu iman jiray, laakiin sanadkan wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax. Sababta loogu qabtay waa dalka abaaraha ka jira, iyadoo dalka abaara ka jiraan oo biyo laga hadlayo in hoteelada waaweyne Hargeysa xaflad lagu qabto, dabadeedna riwaayadna la dhigo sidii dhici jirtay way nala noqon weyday. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaana dhulka culus ee baahidu ka jirto ha la geeyo munaasabadda si waxtarka halkaa yare ku baxayana dadkii loo gaadhsiiyo, indhaha caalamkana iyo indhaha hay-adahana loogu soo jeediyo. Culayska taagan dhaamkaasu waa laydin qodaya horta isaga weliba dhaam weyno waafiya baa laydin qodi doonaa dalka. Waxaana la iska ballan qaadimayaa inuu suurto galo, si degdeg u suurto galo.
xuska maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka ee Soomaaliland laga xuso inta badan lagu qaban jiray magaalada Hargeysa ayaa sanadkan lagu qabtay degmada Haaji Saalax iyadoona arintaasii ka dambeysay in dhaqaalihii ku bixilay xafladdaasi loo bedelo taakulo loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen wasiirkuna waxa uu halkaas 15 booydood oo biyo ku wareejiyay mas'uuliyiinta degmadaasi Khalid Bakayle wararka fogaanta ragga xorta ee MMTV Bro